bsmillahi raxmaan iraxiim soo dhawaada saaxibayaal kusoo dhawaada macluumaadyo muhiim ah maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waa maxay hadalka adag e kasoo yara rawaaaraha iral binyamin netanyahu iyo sidoo kale hadalada adag ee ay jeediyeen madaxda dagaalyaada dhadhaaaskacabinta ee ka dagaaamaya marinka kaza maclumaadyadii ugu dambeeyey oo dhammaantood muhiim ah ayaa kula wadaagidooadhowjaababayinlajojiydaayaiisadexauqadood ku bixi jiray dagaalyahanada iska cabinta saacdii lasoo dhaafay tirada askarta ay dileen iyo gaadiidka dagaal ee la gubay qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona insha allah soo dhawaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay marwe fertiliti senta xarunta daweynta xanuunnada keena dhalmala-aanta casrigan fadlan booqo xaruntooda ama lixriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mahadsaneed haddii aan ku hor marno wasiirka gaashaandhiga israail isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay inay isku xireen ciidankoodii dhinaca xeebta ku sugnaa iyo kuwa ku sugnaa bartamaha magaalada kadib markii warbaahinta uula hadlay ayuu sidaasi sheegay waxaa kale uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in ciidankooda ay gaaraan bartamaha magaalada kaza sidoo kalena wuxuu sheegay in horumar la taaban karo ay soo hoyeen ciidankooda saacdihii lasoo dhaafay dhinaca kale israaiil waxay ku dhawaaqday in ay soo rideen mid ka mid a gantaalada balastiiga oo ay sheegeen in dhinacaa iyo yeman ay u badantahay in laga soo tuuray inta uusan gaarin magaalada eliyad oo uu ku wajahnaa ayaa la sheegay in laga hortagay sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada israa'eil dhinaca kalena dagaalyahanada xamaas ayaa soo bandhigay khasaaraha ay saacadihii lasoo dhaafay ay gaarsiiyeen ciidanka gumaysiga waxay sheegeen sagaal ka mid a ciidankooda inay dileen gelinkii dambe ee maanta sidoo kalena ay burburiyeen laba-iyo labaatan gaadiid oo ahaa kuwa dagaalka o ay saarnayeen ciidamada ammaanka lama sheegin gaadiidkaasi dadka la socday laakiin waxaa lagu sheegay warbixinta in dhammaan gaadiidkaasi lagu garaacay noocyada kala duwan ee gantaallada garbaha laga tuuro waxaa kaloo ay sheegeen in waqooyiga magaalada khaza ay toddoba ka mid ah ciidanka gumaysiga ay ku heleen meel banaan kadibna halkaas ayay sheegeen inay ku dileen waxaana xigay israsaasayntoosa oo ka dhacday dhinaca waqooyi ee magaalada khaza biedxaanuun agaarkiisa ayaa lagu waramayaa in askartaasi lagu dilay kuwo kalena lagu dhaawacay dhinaca kale xamaas waxay goordhow ay soo bandhigeen macluumaadka ku saabsan in ciidamo kale oo ku sugnaa deegaanka ama xaafada raajuum lagu magacaabo ay bartilmaameysadeen taasoo wadarta guud ay ciidamada ay dileen saacadihi lasoo dhaafay aada usii kordhinaysa magaalada talaafiib gantaale ayaa ku dhacay waxaa la sheegay saddex ruux dhaawacyo halisa inay soo gaareen inkastoo mid ka mid ah uo usii darnaa oo ko iyo labaatan sano jir ah sida warbaahinta israaiil ay baahinaysa caawa magaalada ama xaafada tulkarim lagu magacaabana ciidankii israaiil ee ku sugnaa saacadii lasoo dhaafay ayaa halkaasi isaga baxay kadib markii ay isku dhaceen iyaga iyo dadka shacabka ah xaafadan waxay ka tirsan tahay magaalada qalqaaliya lagu magacaabo ugu dambeyntiina ciidamada ay isaga baxeen todoba ruux oo falastiiniyiin ayaa ku geeriyooday shan iyo tobankii saac إلا صودا في وإسكور فديان عيدا مدى يدتك ديغانكا كورن هل دولار وإلهي سبحانه وتعالى دمبقا وكورنا في وبيتك إلهي أتكور لستي بل خيرك إنا اللي يسن تمر جيحيد ويري صلى الله عليه وسلم وتصدق يسته أيا يابا إن إلهي النار أغي حجابه قف دون أي أكون إنو وحكوسة تورانا وصدني أفر تضاتين كود تضاتين لب تضاتين لب لين عكل الرسول إسرائيل <applause> نتنياهو وحو أمه قنا يا إنو عيدا كإسرائيل قار قوة كسوغن wuxuu yidhi waxaa waajib ah inay isu diyaariyaan suuragalnimada dagaal kasta oo ballaarta oo lala galo dagaal yahanada xamaas binyamin netanyahu ayaa caawa waxa uu ku dhawaaqay in uu faray ciidankiisa milatariga inay u diyaargaroobaan dhammaan xaalad kasta oo suuragal ah iyo in la bartilmaameysado xarumaha ciidamada xisbullah ee dhinaca lubnaan hadalkan ayaa u muuqanaya in uu daba socdo hanjabaado kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxayay wasiirka gaashaandhiga israaiil iyo ra-isul wasaare benyamin netanyahu waxaana caawa la sheegay ciidanka in heegen la geliyey aynu isku diyaarinayaan wixii hadda ka dambeeya inay bartilmaamaysadaan xarumaha xisbullah ee dhinaca lubnaan haddii tallaabadan ciidanka israa'iil ay qaadaanna dagaalku waa uu ka weynaan doonaa sida hadda uu yahay afhayeen u hadlay xafiiska raiisul wasaaraha israa'iil binyamin netanyahu ayaa shaaciyey in mar walba israa'iil ay ka digaysay in la tijaabiyo ciidankooda ku sugan furmaha gaar ahaana dhinaca xuduudda tanina waxay noqon doontaa buu yidhi dembigii ugu weynaa oo ay sameeyaan dagaalyahanada xamaas saacadihii lasoo dhaafay netanyahu waxa uu sheegay in furinta dagaal ee dhinaca waqooyi ay kala kulmayeen hanjabaado iyo khatar aad u weyn maadaama ciidamadooda laga gubay dhowr taangi oo ay lahaayeen sidoo kalena la bartilmaameysaday gaadiidka hubka iyo waxyaabahaay u baahanyeen ciidanka isaga kala gudbinaya dhinaca xuduudda dalka lubnaan dhinaca kale karim qan oo ka mid a qaadiyaasha maxkamada dembiyada dagaalka ee i c c ayaa waxa u u diray fariin adag israael waxaana uu ku yihi majiro kaar iska maran xiligani oo kale markaa la eego dagaalka soconaya yacnii wax walba diiwaanka ayay idin galayaan ee ogaada duqaymo adag ayaa isweydaarsadeen xisbullah iyo ciidamada israel saacadihii lasoo dhaafay waxaana lubnaan dhinaceeda marka la eego ay xaalada u muuqanaysa ina aad ay u adagtahay suuragalna ay tahay in dagaalka dhinacaasi uu ka balaarto tani dagaalka markii uu bilowday boayay maraysaa tirada dadka ku dhintay marinka kaza dhammaantoodna waxaa la sheegay inay u badan yihiin caruur iyo haween dhinaca kale wasaarada arrimaha dibadda israail ayaa ku dhawaaqday caawa in la joojiya dhammaan howlihii warbaahinta ama dacaayada oo ay ku baxayeen saddex luqadood sabab la xidhiirta miisanyad la-aan yacnii dhaqaale yarida soo wajahaysa ayay qeyb e ka tahay markii dagaalka uu bilowday sidaan bilowgiiba idin sheegay youtube-ka iyo meelo kale ayay xayiisiimo ama fariimo ay dhexmarsiinayeen si ay ula hadlaan dadka ay doonayaan fariintooda inay gaarto كحجين كا أقسمها <applause> جود الدبلوماسية دا دوينها وزارة الرماه إسرائيل إيمان والناشون أي أصدى سيكون الواقع كدي مركي كلن ولا شيء جود هو صاد كورباهن تبارلمانكا وحنا عدي وربحن كا يديث أحرنوث لو ما الشاعية مركا لقذها إن بيرشيانكا ولدوني إن أنت بدن لقبرت إن إيران يدق دتك <applause> برشيانكا بيرشيانكا كوا لفرنتس دي لو لها يلقذ راشيانكا دعاية كوب حيي gabiahaanba la joojiyey ilaa iyo saddex luqadood ayaana inta badanay ku baxayeen dacayadahan dhinaca kale xogayaha guud ee islaamig jihaad ayaa waxa uu soo saaray bayaan caawa waxa uu ku sheegay habka wadaxaajoodka ee la heystayaasha israiil ay wax walba isbadeli karaan saacadaha soo socda marka la eego sida qorshaha wadahadalka u soconaya iyo dalabaadka dhinaca isral ka imaanaya arintan ayaa kusoo beegmaysa xili rajo badan lalahaa oo ku aadana ugu yaraan in la sii daayo maxaabiista telefishinka c n n na wuxuu caawa baahiyay isagoo mas-uuliyiin dowlada mareykanka ka tirsan soo xiganaya in ay xamaas iyo israaiil aada ugu dhow yihiin inay heshiis xabajoojin ah ay kala saxiixdaan waxaana lagu waramayaa in isdhaafsiga maxaabiista ay ugu badan tahay heshiiska xabajoojinta kumeel gaarka ah balse saraakiisha waxaa intaas ku darayaan in horumarka wada hadalladaasi ayyihiin kuwo aanan xasilooneen oo marwalba ay suuragal ay tahay wadahadalladu inay burburaan washington waxay shaaci ka qaadaysaa inay dadaal badan ku bixinayso sidii wada hadalkaasi mihidhal uu u noqon lahaa sidoo kale waxaa soo baxaya dhinacba dhinaca kale inuu ku eedeynayo in isaga uusan dooneynin fulinta qorshaha wada hadalka shuruudahana midba midka kale waay ka adagyihiin dhinaca kale senatorka lagu magacaabo lindic graham ayaa weerar adag u jeediyay ama weeraray ee dowlada iraan waxaana uu ku hanjabay madaxweyne jo biden inuu ka dalbanayo in dagaal adag lala galo dowlada iraan haddii aysan joojin dagaalka ay israael ku hayaan kooxaha kala duwan ee iran ay taageerto sidaas ayaa senatarkan laga soo xigtay caawa wararkaas ayaa waqti xadirkan ugu waaweyn guud ahaan waxyaabaha soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah nabadgelyo